kulanti uu aan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaana hay Cabdixasaan Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliska ciidamada booliska nabadsugidda galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku burburiyeen qamri aad u fara badan ay ku soo qabteen howlgal maanta ay ka fuliyeen halkaas waxaan soo gudbin doonaa mas-uuliyiin ka tirsan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlaya iyo waliba kan magaalada Dhuusamareeb sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan muqdisho iyo dalka intiisa kale waxaa maalimadan shalay laga xusay xuska 14-ka Oktoobar oo ku beegneed markii uu qaraxay musiibada badnaa watay uu ka dhacay iska Soomaali waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee muqdisho oo xilligan ka hirgelinaya xarun bangi dhiig oo keed ah maadaama markii ay dhacaan inta badan musiibooyinka iyo weliba qaraxyada aysan lahayn Soomaaliya bangi dhiig oo rasmi ah xilligan uga furan gudaha dalka walow dhowaan rasmiga Soomaaliya uu dhagax dhigay xarunta bangiga dhiigga haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa isku xilqaameen sidii ay shacabka Soomaaliyeed gargaar dhanka dhiigga u fidin lahaayeen barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah dhaqaatiirta Muqdisho oo ka hadlaya arrintaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku baaqay inuu diyaar u yahay wadahadallo uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaanahanba uu khilaaf kala dhexeeyey qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan haddii uu ku dhaaf barnaamijkan waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle TV waana ku maasantihiin daawashada barnaamijka waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay sida wararkeena iyo barnaamijyadeena ku daawanayseenba taliska ciidanka booliska iyo waliba kan nabadsugidda ee galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku burburiyeen tiro aad u fara badan oo qamri ah kaa ay ka soo qabteen howlgal ciidamada ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaaladaasi haddaba daawadayaal ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay markaana warbaahinta uga warbixiyay taliyaha ciidanka booliska Dhuusamareeb Gaashaanle Cabdullaahi Xasan Macalin kaa oo sheegay in howlgalka ciidamadu ay saaka ku soo qabteen qabrigan uu ahaa mid qorsheysan isla markaana hore u ogaayeen waxay ku guuleysteen ciidamada amnigu inay gacanta ku soo dhigaan qabrigan oo hadda hortiina yaala waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay ciidamada amnigu baaritaan ay sameeyeen guryaha ka sameeyeen waxay ku guuleysteen inay soo helaan qabrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga saddex qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa haddii alla idmo ciidamada amniga runtii aad ayay u dhabar adeegeen waa mahadsan yihiin aad ayaan u mahadcelinayaa runtii shaqo fiicanay qabteen waxaan rabaa inaan mar kale aan hoosta ka xariiqo inaan loo baahnayn deegaankaana u baahnayn muqadaraad iyo wax dhib ku ah deegaanka waxaan kaloo rabaa inaan goobtan ugu faa'iidaysto waqtigan ugu faa'iidaysto ciidamada amnigu howlgal sidii horey u wadeenba waxay laba jibaari doonaan shaqadii waxaa la samayn doonaa dhammaan shaqadii la waday in la dadar geliyo waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka magaalada ee ciidamada fadhiyada oo wargelinay dharka cad wata oo qoryaha wata oo magaalada la dhex lugeynayana ayagana inaan uga digno muddo 48 saac gudahood qof kasta oo askari ah ama fadhi ka tirsan waxaan rabnaa markuu magaalada aadayo dhar caadi inuu ku yimaado haddii uu dan ka yeeshana uu soo qaato diriiskiisa si loo ogaado waxa uu yahay iyo meesha uu socdo kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska magaalada Dhuusamareeb oo ka warbixinaya qamri ciidamada booliska iyo kuwa nabadsugidda ay ku soo qabteen halkaasi dhinaca kalena guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb macal nuur cilmi cabdulle ayaa isna waxa uu ka warbixiyey howlgalka ay ciidanku ay ka soo qabteen qamrigaasi waxa uuna sheegay in dadkii la soo qabteen oo ilaa saddex ruux gaaraya ay cadaaladda horkeyn doonaan hadday yihiin booliska iyo hadday yihiin ciidanka NISA iyo saraakiishooda runtii waxay ku guuleysteen howlihii loo igmaday dhankii amniga
iyo waxyaalaha noocan oo kale ah oo ka hortagga u baahan sida ay ugu bareereen u soo qabteen weliba sida lama filaanka ah iyagoon suuqa sii gelin xogta rasmiga markay ka helaan xaajadooda hore ay u galaan waxaa jira dad lagu raad joogo sida saraakiishu ino sheegeen wuxuu yidhi luqluqmarow laasim laamiga waa imaan bahashaa ninkii soo qaada ma qarsoomahayo gaarigii soo qaadana ma qarsoomahayo waa wax shareecada islaamka xaaraam ku ah annaguna insha allah waa xarimnay in deegaanka la keeno ma ogolin mana ogolaan doono in lagu cabo ummadda lagu fasaadiyo ma aqbalayno waxaan leenahay talisku waa mahadsan yahay ciidanku waa mahadsan yahay dadka bulshada ah waxaan ugu baaqaynaa siday amniga uga qayb qaadanayeen inay sii adkeeyaan waagaaka een daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle wuxuu idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee muqdisho magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iyo qaybo ka mid ah dalka soomaaliya waxaa maalimadii shalay aada looga xusay islamarkaana loogu duceeyay dadweyne aad u fara badan oo qarax iyo 14-kii oktoobar ku geeriyooday hadda marka laga hadlayo sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay qaraxaasi ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay nolol badan oo soomaaliyeeda maalimadii shalay ahayd oo ku beegneed markii 14-kii oktoobar uu dhacay qaraxii ugu dhimashada badnaa soomaaliya ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof ayaa lagu xusay dalka iyo gaar ahaan magaalada muqdisho qaraxan oo ay geysteen laba gaari oo midka ugu weynaa uu ku qarxay isku iska soobe halka midka kale uu ku qarxay elqalo oo ka tirsan degmada wadajir ayaa waxa uu burburiyey huteelo goba ganacsi gaadiid aada u fara badan waxaana sidoo kale uu dhaawacay dad gaaraya 300 oo ruux xuska maalinta awgeed ayaa waxaa la xiray wadooyinka magaalada muqdisho iyo goba ganacsi dadkuna waxay isugu soo urureen goobtii uu qaraxa ka dhacay 2 sano ka hor iyagoona u baroordiiqay dadkii qaaliga ah halka lagu waayey waxaan u mahad celinayaa cid kastoo na caawisay halkan waxaan ku waayey hooyadee oo dhakhtarad ahayd ayuu yidhi axmed abshiir oo la hadlay wakaaladda wararka ee turkiga cabdirashiid cabduqaadir waxa isna ee walaalo ahay doctor maxamed cabduqaadir oo ka shaqeeya isbitaal ku yaala muqdisho kaas oo ku geeriyooday qaraxa isla markii ayuu jaamacadda ka baxay waxa uu dadka ku daaweyn jiray lacag la'aan ah cabdirashiid ayuu sii raaciyay in walaalkiis uu caawin jiray dadka jiran marka qaarna uu guryahooda ugu tegi jiray cabdirashiid cabduqaadir waxa uu sheegay in 2 sano kadib qoyskooda ay weli dareemayaan saameynta weerarkaasi hodan jawaahir gabadheeda ayay ku weyday qaraxaasi waxayna tiri gabadheeda waxay ii sheegtay inaan shaqaynin iyadoo tiri wax walba aniga ayaa ku siinaya oo kaa ballanqaadaya waxay doonaysa inay u dhoofto jarmalka jawaahir waxa ay ku soo gabagabay sadarkeeda argagixiso boos kuma lahan islaamka wakiilka gaarka ee qaramada midoobe fadhiya soomaaliya james swan ayaa mar kale xaqiijiyey in qaramada midoobe garab taagan tahay soomaaliya marka la eego falalka xunxun iyo kuwa nabadda ka soo horjeeda muqdisho iyo dalka intiisa kale waxaa ka socda dhammaan hanaan nabadeed iyo horumar qaramada midoobe ay ku doonayso weli waxa ay u taagan tahay in soomaaliya ay taageerto ayuu yiri james wan marka la eego falalka xunxun iyo kuwa nabadda ka soo horjeeda muqdisho iyo dalka intiisa kale waxaa ka socda hanaan nabadeed iyo horumar qaramada midoobe ee weli waxayna u taagan tahay inay soomaaliya ay ka taageerto ayuu yiri james wan turkiga ayaa ka mid ah dalalka ugu horreeya ee u soo gurmaday markii ay dhacday qaraxii soobe waxayna turkiga soomaaliya xilligaasi u fidiyeen kaalmo dhinaca daawada ah safiirka turkiga fadhiga soomaaliya ayaa waxa uu xuska 14-ka oktoobar awgeed hadal uu soo saaray ku sheegay in turkiga uu xanuun ka dhacdadaasi ula qaybsanayo dadka soomaaliyeeda danjiraha ayaa waxa uu sheegay in turkiga uu sii wadayo gacanta ay siinayaan dadka iyo dowladda soomaaliya xuskaasi awgeed ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa daahfuray xarunta gurmadka gargaarka taas waxa ay qaban doontaan xaaladaha deg dega sida masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aadanahu sameeyo war uu soo saaray madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayuu ku yidhi tan maalintaas dowladdeennu waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhinaca ammaanka ah Thank you.
مدحينها مامولكا جبلان أي واحد وشيء إنه ديار وياها إنه وده هذا اللقى لو ده فرق الصومالية أو دوانها بأو خلاف كلا دحيي هذا الك مدحينها مامولكا جبلان أي واحد وكسو هذا يا حلي مسؤولين كقاب قال عليه مسار كيس أو عشرة في قسم مية مقال هذا كسمايو مدحينها مامولكا جبلان أي واحد وشيء إنه ده فرق الصومالية هدي ديار أوتا إنه وده هذا اللقى شو مامولكا جبلان وسكرن عيسى وسود وينيو هذا حنا دعوة قط بده هلك أو كجيري مدحينها ما مر كتب لا أحمد سلام أحمد مدوبي وحإلهي مهدية إن أنك جذمني مرحلة دي قبيلك وما أنت عيني تشين عذر قبيل أو صومالي كتير ما أنت ما تشيله عد قبيل سوا إيسا يا عد قبيل وحكو ترسانا إيسا يا قبيل قبيل وحكا شايقان إيا قفك مركا قوبتو قواها وحي نعي تشيري وهو قرانا يا وقت ما أنت وكتشلو الحمد لله سيدا يا هيدي قابك بصومري نكي قدها كتشلو يبقى قرانا هذا با بوقت أولي كرتاي باهيدا صومري وحا ما أنت كرل حيا وحا اسكو قبان كرتاي حلقة إيالان كرتاي وامحي وحا كساب سن هرقان قرانا وانوشي waxay u baahan tahay qiyaada raashida waxay u baahan tahay hoggaan damac siyaasadu iyo kala aragti duwanaanshaha siyaasada iyo hanqaltaaga siyaasadu ma aha in loo galiyo suura qabiil oo loo galiyo shaalal kale waa in sida ay tahay loo wajaho waxay ku soo socotay allah uu naxariistay markii abdullahi yuusuf uu wareejinayay isagoo garanaysan kifaaxa iyo inta dib uu soo maray هذا المركي اللي عبد الله وهذا ما يسأل السيد عكرت أنتوا ورئيسيه مو لبدي قلا مقاومة دي يو ده دي تي إف تي إن تلسكو دري يا برلمان شنب قال يا كونتنا وكسر بحي شيخ شريف بلودي دي أقول دي مركي مقاومة دي هلا ده قال ما يصير كوه شيء ده دولة ده هاي دي ما يصير سنت لا قادة وحي قادة مركي إن أنا بقاطنا لو قوانين عرتنا لو قوانين حمر أي كد على دورشة أو شيخ شريف سووا له وروحت هو يرى أتسي ودي أو ملاها ميل بتسي جارسين لهاي أنتي لو جو ليستي حسن شيخ عمر كا دلاد وحبر شيء يجمع على كم مشكور سلام الله يقف لين يكسر بوده وسيد أسكت يكوي يو شيخ شريف نو يقول حسن هذا بعض ما حسن ده كوريج ماذا وين حسن شيخ وهو قريب كقاطي سووا مركا لما يستركي دولة جولادية دي أساساً في فترة هالك اللي هو شيء بلينو جارسيو ولو مركي هو رئيسي لقب سشاد عيسك بالله واحد هذا نوع هو جارسيو إنه أنتو بس استهدي دي أنتي مركز موقتي أي نقطة دولة نمدي دلاد إلا سمايي ناشنال ليدرز فورم كي ماذا شيء عن سمايني ماذا حدي دولة جولادية دي مدحوين حسن شيخ أنتي اللي يسوي يمد أي نقطة واحد دبعة ورحجان وصعنا حجان شوقنا محان سواء إن بدل إنتي لقول دفرة يلا تجرنا إنسان قف كم مركز سلطة هاي جاي فرصة بدل إنسان وسوا إنسان كلا إنه يشتو هذا أنا مدعوين عزش محمد وحبنا عن كذي كدرس شو إنه حاران تاي وحجون وقال إنه حاران تاي أنا سون ما أدنى أنت إني ماشي شوقتي أو أنت أنت شنو أنا سوي الدين حجان وصعنا دارش أنا وصل صعت الله بكون اللي حيتون حلق فيها هل عد بعد دستور كقرا مجاري كرا ما هلك أضيع بأنو الدين دار دار يا هول دار وحان قالي إلا قاتو إن استديو دي مرة دار اسمه دي بلوغ عليو هل ما أنا دي لقيميو ده كان دارش أي عشان مثلاً أي عشان ده صاح ولا أي عشان أغل كسر اللي يشيو أي سد عن نقطه حلي يا يلا برلمان كي تشوي وحدي أروها أو شيء خوولي وعكسين دونا بلاص أنا عن كل فن خرين أنا سيرة تشيني حاجة من دير ده كتشري لكن هذا كان سكيس تاعي مدعويني حسن شيخ محمود سواء أنت عصر لسه مي وهو كنت لقى شنا كل يبني كصانة قلنا يجي هاي حفلة دي وود يا رسالة لكن قدرت على مدحونا ما أنت يوم ها عبد الله فرماتو
oo laga yaabo ahaanka ku jira inuu aad u waxaysnaa yaa wuxuu noqday ninka u soo baxay ee ku guulaystay kursigii. Ani waxaan fiiri cabdulaahi yuusuf intaad ogeedeen buu soo dagaalamay, allah u naxariistee, kursigii wuxuu ku wareejiyey wadaadkii la dagaalamaya muqaawada maxaakimta aadaa leen orin waddanka meel kale ku socda intuu dhib kale gaarna cabdulaahi oo ka tag haatan waalidiinta ayay buu cabdulaahi meel buu ka fadhiistay. Xasan sheekh maxamuud isagoo kumeelgaarkii intii laga saaray aad uu waxaysan yahay wax badan lala daba ordayo, sheekh shariif oo markaa xulkii hayay oo muddaduna ay ku yeeday aadgaranaysaan maxaakiimtiina saaxiibadayda meesha joogay iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo wixii dhib gaadhay iyo awooddii lagu lahaa iyo suu ku soo baxay. Xasan sheekh maxamuud oo dalada waxbarasho iyo waxbarasho ku mashquulsanaa oo shaqadaa ku jira ee wadaadka shariifka una iskaba filayn yaa meeshii ka soo baxay, wuxuu yidhi cabdiweli gaas baa yidhi xasan sheekh baa yimid, wuxuu yidhi waxaa rabaa inaad taageerto warrinkan suuqa jooga ee taageer anaaba wuxuu haysta ra-iisul wasaarena see inu taageeraya waan liba ilaahayd buu madaxweyne xasan sheekh maxamuud markaa isagana isagoon filaynin oo isla hadda cidintay kula tartantay wadaad qurbo ka yimid iyo nin waxba kuma yeelay yaa isagana maxaa cabdulaahi farmaajo oo maanta ilaahay u qoray inuu madaxweyne ka noqdo yaa intuu yimid yaa aayar madaxweyne xasan sheekh intuu ka luuday oo weliba labadii madaxweyne ee ka horreysay ay garbaha qabteen baa si sharaf leh la isugu wareejiyo nin weliba kuri aleelay calafka ay kugu timi. Haddaba maanta waxaa aada u yeelaysa guux badan, damac badan, xaggee loo socdaa 2020 extension ma sidaa la yeeli maanta waxaan arkay waxyaala meela ku qorqoran single constituency wax la yidhaahdo hal deegaan doorasho wax badan baa laga hadlaya. Waxaasi waxay abuurayaan markaa booga badan iyo nabarro badan iyo fiiq badan bay kicinayaan, waayo dadkii shalay ka soo tegay ka tegay dabcu ku wada jiro ninna ma ogolaanayo. Wuxuu shalay diiday sheekh shariif 4 sano iyo 5 sano rabay, xasan sheekh inuu wax ku darsaday waa la rabay, hebel waxaasoo dhan way ahay cabdulaahi alaa naxsay waxiibuu kaga tegay. Waxaasoo dhan markay dhacayaan markaa qof waliba wuxuu kaga tegay wuxuu rabaa inuu ama dariiqii ku helo ama ku waayo. Waxaa rabaa dowladda maanta jirtay saaxiibkay maxaa cabdulaahi farmaajo inuu taariikhda dib u akhriyo isaga iyo dowladdiisa iyo sbiikarkiisa iyo kulligoo ay gartaan raggii horey uu soo wareejiyey bahashan qoriisu dhiibka ku soo wareejiyey maynan u suurto waayin inay waxuun dabada meermeeriyaane waxay ku wareejinayaan dariiq saxa inay ku talagalaan oo ay dhammaystiraan sida kuwii ka horreeya ay u dhammaynayaan dariiqa la marayo iyo doorashadu noocay noqonayso iyo waqtiga in la ilaaliyo iyo inaan lagu fakarin isku darsi iyo in dastuurkii laga shaqeeyo iyo in wax la wada qabso iyo in talada la wada leeyo. Waddankii waa federaal, federaalism buu qaatay, isagaasaa wax lagu maamulaa. Dowlad goboleedyadu xilligii hadda madaxweyne xasan sheekh dowladdii federaalka hadda soo jirtay talada tala wadaag bay ahayd wax la isla saxayay. Maanta waxaad dareemaysaan dowlad goboleedyadii waxaa hadda laga hadlay axmed adigaa ka soo haray soo saas ma cabdikariim waa fadhiyaa, sharif xasan wuu fadhiyaa, cabdiweli gaas meelahaas wareegaya. Isdariijinta badan ee hadda dowladda federaalka aada u ogeysa waxay tahay warrinkan fadhiyadii horuu ka qayb galay isaguna aana dhaafo, laakiin ani weli waan soo taagnahay sababtoo ah dariiq baan rabaa inaan ku baxo. Marka waxaan rabnaa saaxiibaday madaxda dowladda federaalka waan ogol lahay, waa madaxdayadii gogasha xafladan in nagala soo qayb galaan aada bay u fiicnayd, inkastoo abshir uu matalay. Waxaan rabnaa waddanka iyagaa xukuma, iyagaa waalida, iyagaa laga rabaa mas-uuliyadda inay iyagu qaataan oy waddankan hagaan baa laga rabaa. Annagu khilaaf ma wadno, xumaatadooda kama shaqaynayno, wanaag baan rabnaa, hogaamintoodaan rabnaa, waqtigooda inay dhammaystaan baan rabnaa, kuwa damaca kaga jira inay doorasho sidii shalay nin weliba ku yimid ku yimaadaan rabnaa aan ilaalinno oo middaaha ka shaqeeyeen oo madaxda dowladda federaalka dowlado kale iyo cid baa faragelisa iyo wax walba haddii innagu dhexdeen aan wax isku qaqabanno inaan wax kale iska sheesheegno waxyaala kale isku tuutuuno dowlada la isku tuumo waxaasoo dhan way imanaysaa, maxaa lagu sixi karaa? Wixii xumaada maanta waxaa iska leh mas-uuliyadda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo iyagaa waalida, iyagaa mansilatu abtaagan, iyagaa laga rabaa wixii khalada inay sixitaankiisa ka shaqeeyaan
دريق سهل لسوي ما داي كنا وحلاقي يا بقى ربعنا المشي كسر ما راح بضم بعوار كم فردة قبر كبنادر يا مقدش يا واحد بضم بلقى الله يا sometimes وعلى صورة قبيلين يا دارين كلا الله بحنا يا ما أنت حمل قبيل كبتشلو دجال قبيلة كبتشلو وأن قرنا هنا حمر دبعت هذا يسوع مرتين سعاشن يكوي أفرتي بالوضع كده راعي عديد يعلم مالي سلا دلادن حل مع النظر الله وضع قل مسؤولين تكره ما لحظة كره كل وضو حالنا ورا أن كوض الشقين ودن كان حل سيدا وقاعدنا أن كوض الشقين إلى إن الحصوص أنا وحده برا راه يوانا جيران موضة يحلم كأن كل يوم إن أن قاعدنا أنا كافتون القعام بين هذين ما أنت وحالي هاليا أفريو تمانك أكتوبر والليح بقول إيه أنت هسوقف أي كل ما تي إلى هاي بعدين كل عليه ويلو ينير بع أنت هسوق بعته أجيستي إن أنا تاني استعجنا ما أنا البخار وصلنا أنا له هلود أو كان الله سامي وأنا أحبك كمانين وأرهمنا أمس ومن هنا وارديس وأنا أحبك سنين وإذا نسكع لنا المعلومة مع الله على بكوتشين يا الله مسيو سر الله يا dad ka yuu sugaya ayaa masuulka inta aan wada qaraabanayna xoolo wada raadsanayna si kala loo wareegayo waxa ay la tahay inaan ka shaqeyno dalkeena iyo dadkeena inaan cadawgana ka horeyno sharafti aan shalay lahayn aan soo celin hadii kale inaan istuuno iyo inaan meelo isku riixdeena intaba meesha imanaysa wax sax ah ma noqonayso dastuurka in la ilaaliyo waa shay waajib وحن وواحد بشر لا يكون شيء حتى أن يسجل الإعلانين أو يسجلون إن كله جامين أو يسجل عنا كل رقم ده سنة ما كلا أتكلم نحن نكما أتكلم كاسان كلا أدعنا سجل عن كلا دبنا سجل عن سكوب غل وحن ديارنا هاي حق أنا جوسينا يو دستورك إن قاتو حق الدولة فضل عارك عليها ظهر هنا سي دولة قبل هذه هذا نوحش أنا ينين ما أنت شوية كوكال ولا جاي نوالي ما أنت على الكيس هو قوى حقوق يقول أنا ما هلا ما أنت نقال بدل ما ودك سوى قال ده قال بحياة وانسود وين اللي دين اللي عفية وحبة اللي سماه لكن ده حقيقة أنا ما هينو ما شهدنا مالك علي ولا حكم بحياة ورلا ما هي الله عبي وعن ربا قف كست أو حل صوماليات هيو كين يو كشقة يعني ديار بانو يعني قلب استعمل قرر بقى قلب دو كهل ليسي في قلب دو يجا إذا صحيح كرا خلاص كقلب دو كتير أنا أمتى عد كلا أمتى يرمى في قلب دو هاي صحيح يعني هو حق الدستور كوسينا يا يعني حق قاتل دولة اللي حوا حيلا يعني هرو دايي أو واحد نعوذ بالله كتير حاليا أو أنا كأكوض شقة يعني وحيلات هاي أنا مد داس كشقين هدان شو بلان هاي سيد الفرتاء كان لي شال الدبوش سين بارين وحن ديارنا هي تجودة هي جا هي تدبدة هي مد دولة فضل عالكا هي قف كستو وحنا جاش يا جنية سك كستو وقر بيح كرينا ديار بارين عن قبصون سيد دون تاو هاد كاتو وحن ديارنا هنا نبات كشقين عن قبصون لكن واحد عن كل كلام بيح كرنا هلا قط شرع يروح قال وعن رما مر لوادي مر صدحان إن أنا عادي ديكم هذا عليو وعادي ديكم هذا عليو كلا سوق قال كأنا كلا سوق قشان إن صاحب بضي أنا قوتين تو ديار ذي يهوي عري يقول له حلا يقول له يسكت هك تاجنت هاي سعيد بانو قبل هذا علينا يا سفر كوا سوق قال يا ماشى دار شاه شريف صاحب كان واروسي مع علينا يايو برارو قبلني ساعة كان سوى إسطنبول كسر الدولة وترانزيت وانكسر وجود بيا علنت العلية وحاي كان تي سجل لبس درينا كتير ما قال وربع اللي هو علينا يا نيجي شارك جراك فري بعض هيد واروجا مع علينا يا كل واحد أنت تبي ضرنا نيجي ولا ما حد يسميش ساعة كقاط قاعد بعد ما تنتين ما قال دي اللي ما تشوكتان كافية تشوكتان نلا سي تشوكا أنا ولا تشوكنا أنا علاش إذا كوا قبله هدي لا تجي أنا سنة ولا كتها هدي شو بلان أنتي ناسي مسؤولية دايد سارة
مدحوين سعيد بقى شو هذا سيستم ككتيرة سنتر كان شو أبشر دولة دافضل على كاي عدا وإحنا جات ونسا يكو أن الجودة كتي كتيرة أنت بوحان دياروح إن واحد كستا أو جربها أو ضوبها أو شرع كل دقنا أو وضع هذا لا أو بتبادا أو حلا إن قاعدنا دياروها لا يقول بتاني كلام قفل ولا يقول بتاني كلام ويعلم سكدا كو إليك شوغا هذا مجال هذا شوغا واحتوانا يا قف كستو انتي ناكم اذا مسؤول بيجي وكيل بيجي نقرا هنا حلقة كان وانا عصوما يا الله يسحمان مسمى قنينيني هاد بغلق قنيني ما هاد رالو هذا وانا ما عرين يا ريتش بلان سلطان كاور كاس بابا كله لكن سوى عيدا كوكتها انا عيدا كان كدري كاسينا وحو ها مدحينها مامولكا جوبلان احمد اسلام احمد مدوبي ودوت فرق سمالي اقوب باقي وذا هذل وحاونا شاقي انو ننكي سديار ويهي كودهان هالكا ايان جعنا كسو قبقبية برهاميش كادي رد شبيل قضب كاسان اقود دنبيي وكما سنتين داواشادة برهاميش كادي رد شبيل هديو كوداف برهاميش كان وحدي بقو دا لعن كرتا برا بلشد عن كله ينهاي سيدا فيسبوك يوتيوب شبيل تيفي سيدوك له waxaad naga daalan kartaa barahaad ku leenaha Twitterka iyo Instagramka waana kuma sentiin daawashada barnaamijka diirada shabeelle siyaasi nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maskax la gudada